xeebta mareeg degmada ceeldheer ee gobolka galgaduud waxaa maanta booqasho iyo kormeer ku tegay mas-uuliyiin ka socda hay-adaha kala duwan ee dowladda ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u-xuraynta deegaanka oo uu heliyo maamulka degmada ceeldheer ee gobolka galgaduud abaanduulaha qaybta kuwiyolabaatanaad saahid jaamac faarax khaliif cumar macal nuur maxamed siyaad oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dib u-xuraynta deegaanka guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada ceeldheer guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo saraakiil kale oo ciidan ayaa halkan u jooga damaashaad waxaa sidoo kale halkan oo xeebta mareeg degmada ceeldheer ee gobolka galgaduud ku sugan boqolaal shacaba kuwaas oo ka yimid degmooyin dhaca bariga gobolka galgaduud qaarkoodna waxa ay ka tageen magaalada muqdisho iyaga oo deegaankooda muddo u hilow qabay taas oo kooxda khawaariijtii al-shabaab muddadii ay joogeen u diiday in halkaa loo damaashaad tago ama la tago oo xitaa loo dhowaado ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib uxuraynta deegaanka ayaa sahlay in dhul baaxadle laga xureeyo kooxaha khawaariijhti al-shabaab kuwaas oo muddo dadka shacabka ku dhibaataynayay degmada ceeldheer iyo deegaano hoos taga waxaa ka hanaq qaaday neecaw dowladnimo waxaana dadka shacabka ay dareemayaan in ay ku naaloonayaan xurnimo taas oo kooxda khawaariijhti al-shabaab ay muddo u diidaneed ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dibuxuraynta de deegaanka ayaa dhulka fogfog ee howdka ku baacsanaya kooxaha khawaariijta ah iyagoo oo suura geliyey in si nabad ah loogu damaashaado xeebaha dhaca bariga gobolka galgaduud dadka shacabka ah ee ku nool deegada bariga gobolka galgaduud iyo kuwa kasoo jeeda ayaa si aada ugu mahadnaqaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib de uxuraynta deegaanka